su-aasha isweydiinta le markaa ma aha nebi maxamed weynayntiisa kama hadlayno qofka muslimkaee ka doodaana uu ku gaaloobaya waadix soo taasi maaha qofka muslimka ee nebi maxamed weynayntiisa ka dood geliya uu ku gaaloobaya waa maxay markaa cilladu xaggee ka jirtaa cilladu waxay ka jirtaa maalintaa in la xusaa ma tahay qaab loo weynaynayo waa isku wada fursanna inaynu weynayno laakiin qaababkii layna faray inaynu nebiga u weynayno maalintaa in la xusaa ma ku jirtaa nebigu inooma sheegin isaguna ma xusin saxaabadii la joogtayna ma xusin taabiciintii ka dambaysana ma xusin madaahibta afarta ah culammadaynu ku naqaanayna may xusin haddaa xaggay ka timi waa dambey muslimiinta badh ay la yimaadeen taarikhyahanada badh imaam almaqriziy fii kitaabihi siduu ku qirinayo waxay soo bilaabantay bay ku tilmaamaan dowla alfaatimiya markii ay joogtay masar dowladdii ka talinaysay cubadiyiinta la odhan jiray ee qolo shiica ahayd ayaa waxay keentay 6 mawlid 6 birthday mawlidku waa birthday 6 birthday in la xuso nebiga calayhi salaatu wasalaam cali ibn abi aalib faatima xasan iyo xuseen iyo boqorka shantaa inuu noqdo waxa la xusaya lixdaa inuu noqdo waxa la xusaya dowladdii shiicada ahayd baa la riday markii la riday nimankii meesha qabsaday waxay dhahay war shanta shiicadana inaga tuuro nebigana iska xusno shantiina way ka tageen kanna way xuseen culammada wakhtigaa wixii ka dambeysay waxay isweydiiyaan war mas'aladani ma ka mid tahay wixii diintu inoo sheegaysa mise kama mid aha culamada badh waxay idhahdeen war dhibi kuma jirto haddii nebiga la xuso waa kaasi culamo badanina waxay leeyihin war waxani ma soo garan laakiin anigu hal kalaan kuu sheegayaa waxaasoo dhan ka baxsan haddaad maqasho mas'alada nebigu ma samaynin ama saxaabadii ma samaynin kama samaynin su-aal baan ku weydiinaya nebi maxamed siduu alle u caabuday si ka badan miyaad u caabudi karaysaa maalintaad intii nebi maxamed uu sameeyey dhammayso aan isugu nimaadna bidaca markaa socankaa maaha maalintaad intii nebi maxamed ka adkaato aan isweydiinna waxaa soo hadhay ma bannaanta mise ma bannaana laakiin intiiba haddaanad haynin waxba bidaca ka warramay idan nebi maxamed maalin ha u yeeline maalin walba ku salli inaad sanadkii maalin sugto oo tidhaahdo maalintaasaan ku sallinaya maalinta tan dhan kale markaynu ka eegno ma la garanayaa maalintuu exactil nebiga ku dhashay taariikhdii carbeed ee hore waxay u dhigantahay sidii taariikhdii soomaalida soomaalidu baadiya ku dhalataa siday u calaamadsan jireen laba wax bay calaamadsan jireen toddobaadka maalintay ka dhashaan way calaamadsan jireen waxaad maqlaysaa hebel isniin buu dhashay iyo khamiis buu dhashay iyo jimcu dhashay iyo axad buu dhashay taa soomaalidu ma laha way calaamadsan jireen waxay kaloo calaamadsan jireen gugii ama dayrtii la dhashay wixii jiray gugii reer hebel lagu duulay gugii hebel dhintay gugii dayrta badnaa gugii cayn ayaa la calaamadsan jiray carabtii jaahiliyaduna saasay ahayd nebi maxamed markuu dhashay calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay maalintuu dhashay iyada wuu sheegay isniin baan dhashay buu yidhi isniintana wuu soomi jiray isniinta iyo khamiisahana wuu soomi jiray markaa wuu sheegay inuu isniin dhashay sanadkuu dhashiyo bishuu dhashay cidima garanaysaa sanadkii waxaa la yidhi sanadkii maroodigu maka ku soo duulay buu ku beegnaa marka waa sanadkii maroodiga markaa taarikhda la raadinaya war sanadkaasi halkuu kaga beegnaayo halkaasuu ku beegnaayo halkaasuu sanadkii maroodigaa ugu dhashay ayay culammada yidhahdeen bisha ma la garanayaa waxay yidhahdaan waxaa loo filaya inay tahay bisha rabiicul awal ahay maalintana isniinta rabiicul awal qolo waxay yidhahdeen 12 ahayd taarikhyahanada hadda jooga waxay leeyihin markaa dib loo baadho 12 isniinba maaha nebiguna wuxuu yidhi isniin baa dhashay soo maaha haddaad dib u raacdo bay leeyihiin 12 isniin ma haysee la yeelaya أحد الحفاظ وحلي ور سقالك علماء كانوا حقبت السداد مركا مالنتان 12 هو أشهر الأقوال وورك وقوع عنصن تاريخي هنا ضوي قرآن لكن exact لينا هيد مالن تاسي حتى مالن لسكوا فقسي معه صدودو هديتي النبي جوينين تسمالين والبوينه 12 كان ربيع الأول هسوقينه سنة كودن وينه مالك كستكو صلي مالك كستا waxaad u sameyn kartaa nabi maxamed calayhi salaatu wasalaam u sameey hadday tahay maalintaasi miyay diinta ku soo aroortay waxa dil la amaan aragan wallahi